Assalamualaikum, saudara-saudara ramla inta kitchen. Wa ini wada salame dhamaantiin meel walba joogtaan saudara-saudara meel walba waxaan idin ka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ila socotaan. Maanta waxaan noo hayaa alaab cajiib ah aan laga sheekeyn karin, aan laga hadli karin. Sidaan u sameeyay iyo waxyaabaha aan ka sameeyay daawasho wacan. Stay tuned. Haddan waxaan guda galayaa sidaan u sameyn lahaa. Halkan waxaan ku soo diyaarsaday waa alaabtii aan ka sameyn lahaa. Sidaan u sameyn lahaa isaan iskugu dardari lahaana haddan u gudbayaa. Haddu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka bilaabayaa halkan waxaan ku haystaa coffee waaye ama qaxwo. Ya, kan oo waxa waaye dhalaalaya markii biyaha ama wax lagu shubo labu kale yahay. Mid waxaa jiro oo markii biyaha iyo wax lagu shubo oo sida caleenta uu adag yahay ma dhalaalo iyo mid dhalaalo kankan dhalaalo waaye. Waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado oo qaadada weyn ah. Waatana qaadada 3 qaado halkan ku soo shubtay. Coffee-gii 3 qaado halkan ugu jira waa kana. Wax badan ma rabi inaan sameeyo, wax yar aan sameeynaa marka 3 qaado ay ugu filan. Waxaan hadda ku darayaa halkan aan ku haystaa sokor waaye. Sokorta teena caadiga leh waaye. Ma ahan sokorta budada ah. Sokortan waxaan ka isticmaalayaa 2 qaado ayadana. Haddaad rabtid waad ku sii darsan kartaa, waad ka barsan kartaa ilaa iyo waxaa ka dhigan kartaa 3-4 sidaa jeceshahay. Waa kana sokortii iyo coffee-gii waan is dhex geliyay. Diyaar waaye hadda labadan. Waxaan sameynayaa haddeertan oon u gudbayaa oon ku darayaa biyo. Biyaha inta igu jiraan waxaa waaye biyo kulul oo karkarsan waaye. Kulli ma isticmaalaay 2 qaado basan ka isticmaalayaa. Waa kana 2 qaadaan ku shubay biyaha dhan ma rabi haddii kala dhow biyo biyo iga noqonaa. Intaana hadda is dhex gelinayaa waa isku walaaqayaa. Waa sokortii, coffee-gii iyo biyihii. Waxa dhanba intaana hadda ka samaysan yihiin iyo wixii kale insha Allah oo gadaal aan uga dari doono. Laakiin inta muhiimadda ah waa tana. Alaabtan aan iska leexleexinayaa waxaan rabaa si fiican inaan u qaso oon idinla wadaago sida aan sameynayo iyo optionyaasha aad samayn kartid. Waa kana alaabtii baaquliga igu jirtay. Waxaad samayn kartaa qaadadaana ku walaaqaysaa saana u garaacaysaa ilaa uu kasoo fuuro uu ka noqdo sidii aad rabtay. Waxaa kaloo samayn kartaa qaadada laazim ma aha inaa ayada keligeed aad saan ugu qaraacdid. Waad ku garaaci kartaa laakiin optionna badana haysataa. Waxaad isticmaali kartaa mashiinka ukunta aad durru ku siina intaa shidatid ilaa iyo sida aad rabtay intuu ka noqonayo. Mashiinka weyn oo keega waad ku shubi kartaa. Markaas haddaad wax mashiin haysan waay soma qaadadan leysa ugu qaraaci waa qaraaci waa qaraaci ilaa uu ka noqdo sida hadda aan ka dhigaayo. Waa kana coffee-gii waan soo qaraacay aniga gacanta kuma qaraacin. Waxaan ku dhex shubay mashiinka weyn oo aan ku qasto keegaga. Haddaa haysatid midka yarka saan hore u sheegay isticmaal haddii kale gacanta ku qaraacee. Diyaar inuu yahay waxaa ku fahmaysaa waa inuu saan kuu noqdo qaadada markaa ku qaadid waa inuusan ka dhicin ilaa aad jagjag ka siisid. Haddaa qaadada qaadid aad foorarsid uu ka dhaco ama uu isjijiido weli wuxuu u baahan yahay inaad qaraacdid. Haddana waa isku dardareynaa soo baxa. Inta waxaa igu diyaarsan alaabtii aan iskula dadari lahaa caana inta igu jira barfa inta igu jira koobkii aan ku diyaarin lahaa iyo coffee-gii. Haddana waan isku dardaraayaa haduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa alaab yar oo simple ah saas uma adka. Yaa very easy waaye laakiin mashiin marka haddaad haysan xoogaa waxa waaye gacanto yaa aad ka shaqaysiinaysaa. Icekan waxaan ku shubayaa hadda barafkii koobka. Sa u qaraacaysa xoogaa gacanta waxa waaye exercise ay helaysaa. Exercise waa loo baahan yahay maho yaa dhag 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 aad ka siinaysaa ilaa uusan ka noqdo. Mashiin haddaad haysatidna maasha Allah 2 daqiiqo waa dhurruk aa ku siinay. Koobkii hadda iceki waan ku shubay. Waxaan ku darayaa haddeertaan caanaha waaye. Caanaha markaan ku shubaayana ma buuxinaayi koobka haafan ka dhigaayaa. Waxaan rabaa coffee-ga meel aan ku shubo ama meel uu deeqo inaan helo kama buuxinaayi. Waa kuwaana barafkii iyo caanihii diyaar waaye. Koob kama buuxin haaf waaye waa ujeedaan. Waxaan u baneeyay meeshii aan coffee-ga ku shubi lahaa. Haddeertaana waxaan ku shubayaa coffee-gii. Waxaan isticmaalayaa ice cream isku badan. Haddaada markaa ahayn dhib ma lahan yaa gas u sii qaada qaado. Qaadadaada la darsane waa ku shubay no problem waxba laisma dhibo yaa. Waa kana 2 jeer aan soo qaaday waan ku shubay. Sababtan u baneynayay saasay ahayd suu u deeqo. Haddaan caanaha ka buuxiyo
كنا إيجا بروح سماي ما هم مدي قايو مركوا كنا هدنا كوبكي كلام كشوايا أفارة أفارة يروح هواي ما شاء الله يا عجب أه لابتي أروينهين وان كشوباي كوفي سكرتي إبي أن مركوا رأس كسو قراعي أن كسو حمبيسي ما شاء الله ديار واي هدنا وحي روغاني شينا وسمينا يا كوفي جي لواي وحكالو إكسترا كوم شوباي كوفي غان قادنا يا كوركان أو شوبايا وحول بحي وباهين وحيرا قروح سن نبو نخدان ما هو وإيش سو جيدانيس قفك مركو أركا حتى انت هذا السين كور قع يا إنده إيكا قنعيان ما شاء الله ديار واي واكنا سانوك سو بحي أداد هيزيد مركا استرو وأودح قلنيسا وحدي بمالهان أدي كلنا خادة وأقلي كيسا مركا ساف غرينيسيد وكسيسيد وقفك سوق والاخذو كوفي غاي مغي إيسا وحالا دها دالغونا كوفي أما ويبت كوفي كولد كوفي مغي إيسا وبدنيا ما شاء الله ألاب عجبا واي أداد كيشي تراي كري وحي فيدباق حقا واي داوشا وعن سودة دوادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.